Waqti ka hor waxay ahaayeen fanaaniin dadka madadaaliya, mid waliba oo labadooda ka mid ah waxa uu qaadi jiray heesuu islahaa ku kasba dad badan, balse adduunyada wadadeeda ay hayeen waxay ogaadeen inay ahayd waddo qaldan, waxaana go'aano soo kala horreeya oo ay qaateen ay ku joojiyeen fankii ay hoggaanka u hayeen. Inkastoo hanuunku Alle uu leeyahay, balse magacii uu dhibsaday ee Axmed Biif wuxuu u rogay Axmed Khayr isagoona cagta saaray waddo Alle ugu dhowaanayo. Kanna waa saaxiibkiis Axmed Khayr, balse magaca uu ku suntanaa waqti ka hor waxa uu ahaa Maxamed BK, laakiinse waxa uu tuuray magacii BK isagoona ku beddeshay Mubaarak, sidaasna waxa uu ku xambaartay magaca qiimaha badan ee Maxamed Mubaarak. Labadan shakhsi mid waliba waxa uu diiradda saaray faafinta diinta iyo sidoo kale wacyigelinta ay u jeedinayeen asaagoodii ay kaga soo dhex baxeen fanka. Maxamed Mubaarak iyo Axmed Khayr hadda labadooda waxaa kulmiyey cumrada oo waxay caawa joogaan xaramka. Xasuusaha diiwaanka gale ee labadooda laga hayo waxaa qayb ka ahaa muran xag hees la xiriiray oo labadooda ay ku luuqeeyeen isla markaana hadda ka hor soo kala dhex galay, balse hadda waxay ka mid yihiin culummada diinta fidinteeda u taagan. Caawa waxaa ifaya wejiyadooda, waxay xiran yihiin dhar cadcad, ma hortaagna rag iyo dumar u sacabatumaya, waxay hortaagan yihiin Allah, waxaana qof kasta oo labadooda ka mid ah qalbiga uu ku hayaa weynaynta cabsida Alle iyo sidoo kale gudashada Maxamed Mubaarak iyo sidoo kale Axmed Khayr hadda waxay wadaan qorshe ay ku doonayaan in fanaaniinta hadda heesaha weli qaada ay ku wacyigelinayaan si ay kaga saaraan fanka.